maanta waa maalintii labaad ayaa taliska qaybta booliska gobolka Bari waxa ay ku guuleysteen in ay dib u furaan wadada Ceel Daahir oo ay biyo xireen waxa maalmihii la soo dhaafay oo ay deen roobab xoogan waxa hakad uu ku yimid isu socodka gaadiidka magaalada Boosaaso iyo gobolada dalka waxana sababay roobabkii ka daay gobolada Bari iyo Sanaag taliyaha booliska qaybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa saxaafadda uga warbixiyay dib u furida wadada tan waxaan hadda taaganahay meeshii togaahayd waad aragtaan waxa laga shaqeynayay ilaa shara galab sidii biyuhu u furmi lahaayeen wadadu u furmi lahayd oo biyuhu ay soo yaraadeen hase yeeshee meesha waxa oo la toga labadiisa garba ciidii oo biyuhu ay dhigeen الحمد لله شغب بدن بالا قبطي او عقفي بدن بالا سو كيناي هم بدن بالا 12 كي حاله لا شقيناي waxa ugu horeeyay oo gudbay oo aan sii deynay baabuurti xooruhu sideen bay haayeen haddana waxa maraya gaadiidkii kale oo dhameystiran oo wadada maraya oo si nabada ku gudbaya intaasba waxay u marayaan inay shaqadii la qabtay bay ku marayaan waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidamadii u taagnaa intaas oo dadka ka joojinayay oo ka celinayay nooc ay ahaayeenba way ku mahadsan yihiin shaqo qaran bay hayeen bulshadana inay ay ka celiyaan bay waxaan ugu baaqayaa darawalada iyo gaadiidleyda markastaba roobku waa iman karaa waana socon karaa sidaan hore u sheegnay waxa la rabaa inay u dhagan nuglaadaan markii daadadka soo rogmadaan oo ciidamadu ka joojiyaan inay dadka shacabka ah u dhagan nuglaadaan gaadiidka hantida iyo dadkaba inaysan ku haligin oo si degan u joogan waxaan 12kii xalay u taagnay inaan wadada u furo dadkaas meesha hoganayay alxamdulillah waa noo furantay gaadiidkana uu marayaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Bashiir Cumar Cali warbaahinta qaranka Soomaaliya Boosaaso